ugaas ama salaabashide oo kuma gaadheer ugaas mihigaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay gulaha magaalada Hargeysa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay dhacdadii lagula kacay mulkiilaha Islamaydi Barkha Jibriil Xasan. Waxaanu sidoo kale joolay ugaasku ka hadlay xaaladda abaareed ee waqti xaadirkan ka taagan gudaha Soomaaliland, isagoo farriin u diray xukuumadda Soomaaliland. Dalka kulo dhib badan iyo dhibaato badan baa loo soo maray. Waxa dhibaatada iyo dhibtaa loo soo maray, la doonayo xorriyad in lagu noolaado. ninka asli maadale barkad leeyahay barkad Jibriil dalka badan buu ku soo kordhiyey, ama dhaqtarka ceer gaaba ha noqoto, ama inuu ciidanka laftiisa istabaha uga dhasho guryo ha noqoto, ama ceelal inuu sameeyo ha noqoto, ama inuu hay-ada keena ha noqoto, waxa weeye wax badan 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 oo aan iminka anigu halkan ku soo koobi karin buu dalka ku soo kordhiyey. In sida loola dhaqmo loola dhaqmaana xaaraan baa ahay. Dalku wuxuu leeyahay nabadgelyo, ciidan nabadgelyo leeyahay, ciidan dhar cadab uu leeyahay. Waddanka waxa weeye qofkii nolosha ka dhaca gaalada dadka nolosha ka dhacda lanoo soo diraa ama dalka yimaada. Waxaa laygu yihi nin Faysal Yahaaba wata qolada saxufiyiinta sheeganaysa. Saxufiyiinta iyadoon wasaaradda warfaafinta ka haysan ama ganacsiga wax aan ka haysan waraaqaa ayay ceer gaaba tageen, celaf weyn tageen, meel kasta waxay ka soo duubeen warbixin. Waana basaasiin, waxay basaasiyeen dalka Soomaaliland hawl kastoo ka jirta. Dowladda Soomaalilandna waxaa leeyahay dadka noocaas oo kale inaanay dalka soo gelin weeyey, waayo dadan rukhsad haysan waxay wadaan aan la garanayn inay diin fidinayaan, iyo inay suxuf yihiin oo dalka wax kale u yimaadeen, iyo inay baayicmishtar yihiin. nin baa dad nolosha ku dhacay intuu soo kaxaysta odhanaya ma waa saxuufi ama hay-ad buu wataa ama waa kan. hadda noloshu ka dhaco Yurubta meel buu jiifi jiray. marka waxaa leeyahay dadka nolosha ka dhacaya dalka jooga ee dadka haweeyo wadaniga ee dalka wax badan soo kordhiyey, ee tacabka soo kordhiyey, ee Soomaaliland kuwa iminka madaxda ka ahime may soo gelin tacabka barkad soo geliyey dalka, iyo maalgashiga uu Hargeysa burco Soomaaliland oo dhan uu geliyey. waxaa leeyahay si degdega dowladda wax uga qabato, lama amniga sida sirdoonka CID-da arrimaha gudaha, waxaa leeyahay si degdega waxa looga qabto. haddaan si degdega wax looga qaban, dee annaga tallaabo sharciya ka qaadayna. dadka waddanka u dhalan ee shirqoolka wada, ee xumaanta wada, ee dadkii waddanka u dhashay sida kale ula dhaqmaayo, ciddii waxaan ka dambaysana waan sharciga la horkeenaa. haddaan sharcigu shaqeynaa wax kalaa shaqeynaaya. waxaan leeyahay dowladda Soomaaliland, dalka laba dowladood kama jiraan, dowladda Soomaaliland oo barakeysan baa ka jirta. waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo. madaxweynaha Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa, adiga iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha waxba mayd ogeyn, Jabuuti baa ku maqnaadeen, abaarihii way sii kordhayaan, biyo la'aantii way sii socotaa. waxa weeye dadkii baqti bay halis u yihiin, ha loo gurmado abaaraha. waxaan arkayay Taiwan $500 bixisay, $500 koon baa lagu riday, wax lagu qabtay ma jirto. waxaan leeyahay abaaraha loo gurmado dowladda Soomaaliland intay siyaasadda. Barkha Jibriil Xasan, ganacsadahaas oo ah si fool xun niman gaala ah oo deegaanka meel ay ka socdaan la garanaynin, Hotel Mansoor si fool xun dee waraysi khaldan ugula kaceen, iyo si qalada oo dhaqanka ka baxsan bal lagula kacay ninkaa. ninkaasi wuxuu ahaa nin muwaadin horta Jamhuuriyadda Soomaaliland, ahaad muwaadine ganacsi dalkiisa iyo maalgelin keenay iyo hay-ado, iyadoo erigaabo fooxay xabkaha laga siisto 25 kiilo $10 u gaarsiiyey dadka. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.